markii aniga aan dhalay baa wuxuu arkay aniga oo qof kale been u sheegay markii aan ka soo tagnay wuxuu igu yiri aabba ilaahay agtiisa miyaa hartaa in been lagaaga qoro waan raxay maya in aabbo laakiin waxaan saa u sheegay aabba wuxuu yiri arrintaas wax fiican maaha السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله يلا وين السلام يا ملك استود أدون كتشوك تانا المسج كنا كده جي سنة سنة ولكن فرحان وعي وحن رمينا المانت إن لو داعو مهما دا أي أول هذا هاي المهنة أن وارد كأن هاي قلوب تودا وحى أن كقرينه إيو سدا أن أقيمين إنه وحى المهنة نجا قادنا عيان أو أي دقن جلنا عيان نرش هذا كده دقن جلنا عيان وحن رمينا كوشة جو أنت بدن وحنا الأكسونين المهن وأنجا واي قلت كستو أو عد عنقا كأركتو وحلا جي يابا أما يقدو ذهاي إنه أذيع إيو أنيجا نجيمت سدا صدرت هذا حرب ما أنت إن لو ذاقو سدا أجو حبون أو أجو ناكسن أو أنا أجا إلى لين كرنو أما أنا أجا تحدري كرنو إن المهودا المهن قلب جودا أنكو قرنو وحقلتن سدا على أركتان با ورقداس عد سدا أيتهاي ayuu wuxuu ku dhalanayaa wiilkaaga ama gabadhaada laakiin qofka type gareynayo wax ku qoraya waa adiga iyo aniga waay hadaba maxaa ku qoreynaa number 1 waxaa jira waxyaabo badan oo ilmaheenu aysan awood u lahayn inay iska celiyaan aysan awood u lahayn ama ayaga aansan ahayn ku taragalkooda iyo qiimeyntooda nololeed barka ay ku dhaceen waxaa kamid ah culugaaga environmentiga iyo meesha uu ku dhashay area-da ama culugaaga meesha uu ku dhashay ama nawaaxiga uu ku dhashay iyo dhaqanka looga koro wax inaba hala ekaato culugaaga uu nusul ka yahay ma jiro sanadka koobaad ilaa iyo sanadka lixaad waa marka uu ugu baahi badan yahay ee anaga waaridka aan wax ku qorno sidaas darteed waxay muhiim u tahay inaan isweydiino maxaan rabnaa culugeenu inuu noqdo hadaba waxa aan rabnaa culugeenu wiil iyo gabarba waxa uu rabo inuu noqdo waxa aan rabnaa inuu noqdo waa inaan anagu ogsoonahay intii awoodeena ah in aan abuurno oo aan ku abuurno qalbigooda iyo maskaxdooda that's why nabi ilaahi maxamed sallallahu alayhi wasallam uu yiri culugu markuu dhasho muslimna maaha gaalna maaha waa sida waaridka ama environmentiga uu ku koray ay u koriyaan hadaba ma ahan diinta kaliya ee dabciga iyo dabeecadda iyo dhaqanka iyo dadla dhaqanku wuxuu culugaas ka soo qaadanayaa qoyska ama environmentiga uu la nool yahay sidaas darteed baa sanadka koobaad ilaa iyo sanadka lixaad ama 12aad ee culugeenu uu noo yahay raace ama follower uu noo yahay waxa aanu masuul ka nahay waxa aan sameynayno iyo sida aan ula dhaqmayno waxaad arkaysaa dad badan oo adult ah oo waaweyn oo waxyaabo badan cabsi iyo fiir ka qaba waxyaabo badan aan ogsooneyn meesha ay uga timid hadaba waxyaabahaas waxay adiga adultiga oo waayeelka kaaga timid markii aad yareyd ama waxa lagugu cabsi geliyey ama waxa qaldan ee lagugu dhiirigeliyey ama waxa aan lagaa qabanin sidaas darteed baa waxaa la yiraahdaa geedku wuxuu toosin leeyahay inta uu yaryahay haddii laantu ay weynaato way adag tahay inaad toosiso laakiin marka ay yar tahay way sahlan tahay inay toosiso wuxuu marka cunugu ku dhalanayaa ama qof kasto anaga naga mid aan ku dhalanaynaa ziiridaas aan ku dhalanaynaa erayada la yiraahdo ayaa waxa ay kordhinayaan ama negative inay yihiin ama ay positive yihiin ka soo qaad markuu cunuga 12 sano jiro waxaa laga yaabaa inay ka sarreyso negative-kiisa inay ka sarreyso positive-kiisa in badan oo anaga naga mid ahna reason-ka aan u nahay ama in badan aan u nahay negative side-ka ama dhanka qaldan nolosha aan kaga fiirino waxay ahayd marka aan yarayn ayaa in badan anaga naga mid ah waxaa laga yaabaa in aanu ku soo kornay environment ama area aan u fiicnayn qofka maskaxdiisa waxa ay maqlayso hadaba si adigu ku ogaan kartaa waaridka in aad tahay negative in aad qof fiican tahay iyo inaad cunugaaga dhiirigelintiisa aad ku fiican tahay sida aadan uga warqabin afkaagu inuu uraayo yaadan waxaadan uga warqabin in maskaxdaadu ay negative ka soo baxayso iyo inay positive ka soo baxayso laakiin waxa aad ku ogaan kartaa oo aad ka fiirsan kartaa waxa ay thoughtkaagu tahay maxaa yeelay wax kasta oo qalbigaagu ka fakiro wuxuu u duleelaa wax kasta oo qalbigaagu ama maskaxdaadu ka fakirto wuxuu u duleelaa wadnahaagu u duleelaa sidaasaa waxaa la yidhahdaa markaad weynaato waxyaabaha badan oo cabsida kugu keena
ووحي رانتي لوجلي أو ووحي رانتي لوجوسمي تصال أهان إن بدلوا أنا كم ده حنكبقنا إن الفيل جرينا أما بس نساها هاتو أما جورها أهادو أما وحن سمين إنها هادو عبسي ده سو حي كإيماني سامر كاد يريد إن اللوجودي رجلنا لوجوشين إن وقفكوا فيل جريو أما وقفكوا قصارو وحي لم تاع إن وقفكوا جوليسو محيي ده عبسيدو أما فيركو وحي كان تاع إن وقفكوا أي كبد بعد سو هذا واحد كان ديب يقول ده قنو المهنة يركع environment يجي مش أي كورن from 1 year to 6 years وأمرك أي أبا هيهين إن أي مقلان هذا عن قلبي جود الجبنين هذا الكو أي كو قنع كران هذا تصنايا أما تصالة النقنايا إن وارد كودو أي دقيستان أو وارد كودو أي كبرسان أما أي كليان trust يجوا حليل هذا وأنا واحد المهم أمرك أنت هالسنة كلفة إن أي نقدان untrusted وحلي هذا إن يسمى وارد كود عاملين محيلة وحلاقي يابا إن أقول شيكته وأتقول هذا أبو حسن كوكينا يا أم أبو حسن كوسمينا يا أم أبو ساسن كويلا يا أم هو ساسن كويلا يا أديكو أدن تأتكل له هاي أيتهاي أم هو موجس إنه كشقيه أم قيلده وكادا يتا تي في قفير سنة يسو لكن هذا الأكسونين وحلقة كوسمينا يسو ووح كلفايا إن أصدقك واوين ودن آمنين واي مركا وسيدا أبوها بون وأدو باهانتا هاي إن العلو جاجا أصميزا سيدا أو غالادان مركا العلو جيري هاي إنو كالسوني سوكابو إنو كميه سحركرا كالسوني دا سيرتا أو علو جاجا أتقطن لنا سلحتيركا أفرتيركا شنشيركا إنو كبتي سحرته وحي أوسها ليسا إنو مركا أوينادو أو صوصاريا لانكرا إنو مركا أوينادو أو سمينكرا إنو صوصارو marka uu culugaagu uu yar yahay hadii aad hadalada dhirigelinta hata haduu qalad galo hata haduu wax uu sameeyo aad ku saxdo oo aad dhahdo hooyo waxaan waa qaldanyihiin laakiin waxaan ku saxi kartaa ama waxaan ku sameeynaa wixii shal aad sameysay ama aad dar aad sameysay ee ka fiicna waxa galeysa culuga kalsooni ba galeysa hadaba waxaan rabaa as culmahaana halka sana maanta ama lixda sano jira todobada ilaa iyo 14 ka waxa la yiraahdaa waa stage ka duwan waay laakiin kooda ilaa 6 sano waa marka ugu badan yihiin hooyada u baahan yihiin waa marka ugu badan yihiin aabaha u baahan yihiin ilmaha waxa la dhahaa hatta ayagu caloosha ku jira waxay maqlaan ama ay dhageystaan waxa waalidkoodu leeyahay wixii ay maqlaayeen marka ay soo dhashaan waxay la follow gareeyaan ama ay la raacaan indhahooda la raacaan waxa marka aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u haboon in qof kasto oo anaga naga mid ah uu laba fiiriyo ka dhashay waa adiga waan waxaan hadda ka hor dhacday culiga aniga aan dhalay baa wuxuu arkay aniga oo qof kale been u sheegay markii aan ka soo tagnay wuxuu igu yiri aabo ilaahay agtiisa ma yarta in been lagaaga qoro waan rahay maya in aabo laakiin waxaan saa u sheegay aabo wuxuu yiri arintaas wax fiican ma waa inaad ogsoon tahay markaa haddii aan culugeega dhaho no sax waay saasa ugu sheeg hawshaas adiga qiil u sameysanay the goal waxa waay markaad qalad sameeyso inaad culugaaga ama ilmahaaga u sheegi karto yes qalad baa iga dhacay ibn aadam baarahay waa qaldama adigana aad ogsoonaato inaad culugaaga sameeyso maxuu culugu lixda sano ku bartaa wuxuu ku bartaa madax banaanida oo uu ku sameyn karo go'aano wanaagsan iyo go'aano oo waaridku ay daba socdaan wuxuuna noqonayaa inuu noqdo qof wax soo saar leh oo aan la caburin la caburin inuu asagu kabihiisa meel dhigan karo inuu hawshiisa sameyn karo wuxuu cunugu wax soo saarkiisu ay wax muhiim ugu tahay inuu markuu intaas gaaro uu sameeyo waxaa la yiraahdaa marka stagekan oo cunuga maanta aan ka hadlayno kobcin aa la dhahaa waa inaad ogsoon tahay cunugu wuxuu maraa kobcin iyo korid iyo kalsooni kobcintu cunugu waa marka la kobcinayo oo la quudinayo oo H1 ilaa iyo H6 oo u baahan yahay waaridka si ay daba socdaan stage-ka ku xiga waxaa la yiraahdaa korid baa la waa marka laga rabo inuu culugu maskax ahaan ka koro oo H6 ama 7 ilaa iyo 12 u dhaxayso oo marka in salaada iyo ma aragtay lagu koriyaa iyo stage-ka culugu markuu 12 sano gaaro ilaa iyo 12 sano uu gaaro la yiraahdaa kalsooni wixii aad culuga ku soo korisay oo aad ku soo kobcisay inaad kalsooni ugu qabto inaad sameyso marka walaalayaal maanta intaas ay la sheer gareyna ilmaheennu waa refreshmentiga ama annaga picture-keenna waa
أنا هدان استصحنا المهن واسحنا كرنا هدان المهن أوسمين السامين في عينهم كي يلاننا سامين في عم بيدك إلنا ليهن يا دون كبكوا يلا يا أدوان السلام يا الله.